magaalada New York ee dalka Mareykanka waxa maanta ka furmay shirka qaramada midoobay ee wadamada caalamka ay ka soo qayb galayaan madax badan oo ka kala imaanaya dalalka caalamka. Shirkan oo ah mid sanadle ah waxaa dalka Soomaaliya ku matalaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo asagu soo gaaray maalinimadii daraad magaalada tan New York. Intii uu joogay wasiirku waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollo kala gedisan oo dalkan Mareykanka ah. Isla markaan waxay isla falanqeeyeen arrimaha dalka Soomaaliya iyo kaalinta jaaliyadda ay ku leedahay. Muhiimadda socdaalkayga dabcan waxa weeye ka soo qaybgalka shirka sanadlaha ah jimcihada qurumaha ka dhexaysa sanad kasta mar isugu yimaadaan bisha September magaalada New York. Marka muhiimaddu taas ahayd, waxaan ilaa hadda shirki maantu si rasmiya u furmay. Hane hore markaa imidba waxaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka timid meelo kala duwan oo doonaysay inay madaxweynaha arkaan, kana soo qaybgalayay shir uu madaxweynaha Turkigu ka marti qaaday dadka Soomaaliyeed ee Mareykanka jooga, jaaliyadaha Mareykanka jooga Soomaaliyeed, iyo jaaliyadiisa oo ah Turkida Mareykanka. Marka dadkaasaan habeen hore la kulmay, waxay ka kalimaadeen magaalooyin ay ugu fog yihiin Seattle, waxay ka yimaadeen Minnesota, waxay ka yimaadeen Ohio, waxay ka yimaadeen Boston, waxay ka yimaadeen Maine. Marka dadkaas ayaan la kulmay. Wasiirku waxa kale uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxda caalamka ee ka qayb galayay shirkan, iyadoo shirkuna uu sii socon doono maalmaha fooda inoogu sii haya. Waxaan kaloo yeeshay kulamo kaleeto oo aan wufuuda ka soo qayb galay shirka oo dalal badan ka socday, ka mid yihiin dalalka Nigeria, Ghana iyo jamciyadda qurumaha ka dhexaysa dad ka socda ayaan iyagana shalay saragnay. Marka maanta ayaana kulamadii rasmiga ahaa ay ka bilowdeen xarunta UN-ka jamciyadda qurumaha ka dhexaysa. Deeqasoona, SNTV, xarunta qaramada midoobay, New York.